musharrixii golaha wakiilada guuleed maxamed axmed guuleed ciisood oo ka sharaxnaa gobolka maroodijeex ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisa. musharrax guuleed ciisood ayaa sheegay inuu tanaasulay danta qaranka iyo midda beesha, isagoo tilmaamay inuu tanaasulay musharrax injineer cabdikariin maxamed muxamed oo ay beeshiisu isku raacday. guuleed ciisood ayaa guddoomiyaha xisbiga ucid ku sifeeyey qof lacagta ka doorbidaya axdiga iyo ballanta ay xisbiga ucid iyo musharaxiintu galaan. ha yeeshee tanaasulkan guuleed ciisood ayaa imanaya xilli xisbiyada qaranku ayna soo saareen liiska musharaxiinta uga qayb gelaya doorashooyinka la filayo in sanadkan ay dalka ka qabsoomaan. waxaan shirkan jiraayid maanta waxaan u qabtay waxa weeyaan xisbiga ucid ayaan ka mid ahaa. waxaan soo joogay 8 sano 2014 ayaan ku biiray. waxa weeyaan xisbigan ucid ninka faysal la yidhaa aada buu labclabac badan yahay, nin la isku hadlayn karana maah. rag badan oo way ku jiraan wanaagsani way raggaa waxaan leeyahy way wada joognaa, laakiin faysal nin la isku hadlayn kara maah. siyaasadiisuna dhan bay u jarjeedhaa. qofka wuxuu ku doorsadaa lacag buu ku doorsadaa. waxa weeyaan maanta anigoo guuleed ciisooda waxaan u tanaasulay oon qaatay talada tolkay baan qaatay, tolkay halkay mareenna waan maray, cabdikariinna waan dhisaynaa insha allah haddii ilaahay idhaahdo. waa jacfar cawil hereri, telefishinka sahan magaalada gabiley.